waxaan leeyahay dhamaan bulshada Soomaaliyeed in dheer garadka iyo cid walba oo gacan ka siisay in dabdamiska maanta shaqadiisa ay bilaabato waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin bulshada Soomaaliyeed intii degeneed waxaan rabaa inaan warbixin idin ka siiyo ilaa ilix qodob oo ku saabsan arintaas ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka waxay dabdamiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta dabdamis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arinta dabdamiska tirkoob uu sameeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qayb meelo yar yar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baabaday hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd marka si taa loola tacaalo ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobti ay wadaan ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka indheer garadka iyo bulshada goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sidaad la socotaan booliisku wuxuu waqti dheer siiyay muwaadiniinta deganeed goobtaas waqtigaas oo maanta ku eka odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtiga maanta ku eg ee arrinta dabdamiska noo maad celina waa dadku deesha mudan odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii ka shaqaysay arrinkan dadka intooda badan maadaama ay guureen intii hartayna maanta uu ciidanka booliska Soomaaliyeed baawuur iyo wax kasta ugu deeqaa insha Allah odayaashii dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ay u mahadsan yihiin waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halka deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin anoo rabna inaan u mahadcelino bulshada Soomaaliyeed ay ku dayato dadka degan dabdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobti oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobti ugu guuray muddo horaba ka guuray kuwii u dambeeyayna shalay iyo darad ay ka guureen inta hartayna maanta uu booliska gacan siinayo oo ay wada shaqeynayaan bulshadii ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabad ah alaabtoodii ku faqsan lahayn ay ku guuri lahaayeen maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheeda dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay 140 ka meel ee gubatay qaab loogu gurmada la waayay in dabdamiska markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer dabaqyada iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara dhammaantood waxaan rajaynayaa in dabdamiska uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee qabto number 6 waxaan aad ugu mahadcelinaynaa intii gacan naga siisay in goobta hooshan lagu guuleysto ay bulshada ugu hoggaansanto ama awaamirta ka soo baxda dowladdeena hooshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd balse waxaa noo fududeeyay dadka deegaanka oo garowsaday u hoggaansamay awaamirta dowladda oo aan leeyahay mahadcelin ballaaran maanta aan ka daalin inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay markaan la shirnay tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira tusinay dabdamiska baahida loo qaba waxay garowsadeen si mutadawacnimo inay goobtaas u baneeyaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahadcelin ballaaran waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas u hoggaansama ama awaamirta ay siin doonaan ciidanka saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii deganeed iyo booliisku wada shaqeeyeen wuu dhammaaday dhismihiina waa la bilaabayaa inay ka shaqeeyaan wanaag ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda insha allah saxaafaddu waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada awaamirtooda u hoggaansamaan waana mahadsantiin waa mahadsantiin awaamirta ciidamada ka soo baxaan u hoggaansam aad u mahadsantiin